dadweynaha ku dhaqan magaalada burco ayaa waxay maanta mar u tv-ga caalamiga ee kalsano mikrofoonka la dhex qaaday ay dareemo isku mida ka muujiyeen dhibaatooyin dhinaca ammaanka ee muddooyinkii u dambeeyey ku dhex aloosnaa caasimadda dalka ee jamhuuriyadda somalilan ee hargeysa taasi oo salka ku haysa khilaafkii dhowaanahanba ku kala dhex jiray xusbilxaakimka kulmiye oo jagada madaxtinimada dalka oo ay ugu hirdamayaan guddoomiyaha xusbiga kulmiye muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan axmed maxamed naxamuud siilaayo kuwaasi oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah nabadgelyada aynu ku dadaalno aynu nabadgelyada ku dadaalno waxaa laga shaqeeyay shabeelka xisbiga xaq kulmiyada ammaanku waa kal aynu ku wada fadhino ee kugashayno ah waxa aan leenahay kuwa shaaniga tuuraya ee doonaya inay waddanka qalqaliyaan waxa weeye waa dad wax magaraka waxaan leeyahay joojiya waxaan aad tuuraysaan qolyahan labada garab ee kulmiyana waxaan leeyahay lagu dhameeyo wadahadal iyo magaranaasa wadahadal iyo deganaashaa lagu dhameeyo halana raaco guurtida iyo hala raaco hallana hagaajiyo magaranaasa ammaanka alasu dowladduna wa ka shaqeysaa in dalka waxqabad iyo wixii dalku u baahan yahay laga qabto waxyaalaha muhiimka ee meesha ku waxa waa nabadgelyada nabadgelyadana waxyaalo si korbadan bay ku timi waa imika aan cidin ka shaqayn karay ninka ku ciyaarayana loogama baahna maxaa lahay taa ciro maxamed siciid gaxnuug tv-ga caalamiga ee kalsan magaalada burco